waxaan ku soo gabagabeynayaa qiso saddexaad oo xilligan dhacday. Faransiiska magaalada Baris waxaa ka dhacday in dhaweydba WhatsApp-ka la isku dhaafsiisanayo gruubyada, gabadh waxa weeye soo islaantay oo Faransiis oo dhalada ayaa waxay soo gashay tukaan laga adeeganayo. Gabadhaasi si la yaab leh u xijaaban tahay, qacmaha galoofas bay xidhan tahay, way niqaaban tahay, xijaabkii ugu wanaagsanaabay ku xijaaban tahay. Tukaanka waxaa hayo iibinaya gabadh Aljeeriyaana oo asalkeedu carabiyad muslima ka soo jeeda, laakiin gaaladiisu ekaysiisay oo timuhu qaawan yihiin, laabtu ay qaawan tahay, oo doonaysa istaylka Yurub inay u ekaato aan laga soocin xadaaradda ay la noolaato, ayaa tukaanka iibinaysa. Markii gabadhan muslimadda ay tukaanka sidaa u soo gashay, ayay aada uga diiqadootay, cidhiidhi bay dareentay. Dabeedna markii ay u timi xaggii xisaabta, meeshii wax lagu kala iibsanayo ugu timi, ayay ku tidhi waxa weeye maxaad ugu noqon weyday dalkaagii, labiskanaad xidhan tahay meesha lagama yaqaano. Caalamka dib dhacay caalamu thaalith baa labiskan laga xidhaa, caalamkani waa caalam kale. Haddaad doonaysa xijaabkan iyo labiskan wadamadii muslimiinta ee dib dhacay dib ugu noqo, ee takhallufka ahaa, haddaad doonaysa halkan inaad ku noolaatana, dadkani siday u nool yihiin waa inaad u noolaataa, oo adduunyada aada la jaanqaataa, iyadii baa wax waaninaysay talbaaska. Dabeedna intay xijaabkii iska qaaday bay waxay tustay inay tahay dadkii waddanka u dhashay, Yurubiyaan asala inay tahay. Waxay tidhi anigu halkan ka tegi maayo, halkanaan ku dhashay awow ka awow, abka ab, halkanaan ka soo jeedaa, waxaanan ogaaday diinta Islaamku inay tahay xaqa tahay, diinta Islaamka ayaan ku qancay, ciziga iyo sharaftuna iyadu ku sugan yahay. Laakiin labada midi hadduu noqonaya adigu waddankaagii ku noqo, adaa soo galootii oo shalay soo galay, waa dulli halkii ugu dambeeyey. Gabadhii hadal dambe kamay soo bixin, halkii bay ku aamustay. Waxaan leenahay waxaa aad iyo aada u haboon nolosha qaybaheeda kala duwan inaynu islaamnimo ku faanno. Ganacsi hadduu yimaado, inaanu raahna ganacsigii muslimka iyo tii muslimku noo jideeyey baanu qaadanaynaa. Labis hadduu yimaado, labiska islaamka inaynu ku faanno. Cuntooyin haddii laga hadlayo cuntada muslimka iyo qaabka uu cuno, in waxa weeye la cuno.